waxaan dhama istiraya gabay uu suldaankeena guud ka xishooday maalintii dhaweeyd ee xaflada la qabanayay ee dhaqankeenu soo saareen uu lahaa dhirtaba geed malkaaba jiriyo lama garaacaane dadkuna birmageydu leeyihiin lama gohaashaane mid guda baas laga keenayo garaaca mooyaane saldanaadaha ma gilgilo ninkii aan ka soo go'ay marka hore waxaan u mahadnaqayaa guud ahaan dhallinyarta isbaabushay ee falkii foosha xumaa ee bishii February 7-deedii dhacay taariikhda habarowal waxa ku jiri jirtay 25 Agoost iyadoo Soomaaliland oo dhameystay 25 Agoost lahayd haddana habarowal lahay waxa noogu biirtay 7 February baa noogu biirtay 7 February waxa dhacay falkii foosha xumaa ee aan dhaqanka iyo diinta Islaamka midna ku habooneyn ayaa dhacay ee halka ay isku urursatay kooxda wax magaratada ahi ee ay jideeyeen waxaan hore u jiri jirin waxaan dhamaystirayaa gabay uu suldaankeena guud ka xishooday maalintii dhaweeyd ee xaflada la qabanayay ee dhaqankeenu soo saareen uu lahaa dhirtaba geed malkaaba jiriyo lama garaacaane dadkuna birmageydu leeyihiin lama gohaashaane mid guda baas laga keenayo garaaca mooyaane saldanaadaha ma gilgilo ninkii aan ka soo go'ay saldanaadaha ma gilgilo ninkii aan ka soo go'ay raggii maalintii dhaweeyd halkaa isku urursaday jiif caaqil xasan shaqale ayaa wuxuu yidhi ninku abtirsanaya Sultan Hebel raggii halkaa ku buu jirin ninku abtirsanaya dhaqan raggii halkaa isku urursaday muu jirin ceebtaana lama wada lahayn habarowal oo dhammi may wada lahayn habarowal way fara badan tahay ceebta iyo fulxumada abaabulkeeda qorshaheeda waxaaba sacad musuun gaar aha baha muuse kumay jirin ciise muusena kumay jirin waxaan leenahay Sultan Xasan madaxweynaha wuu taageeray kursigu u saaray baaqiga hadhay dee miyuu la maamuli lahaa lamuu maamuleen waxay ahayd waxaa kaloo jirta anigu maanta waxa halkan ka socdo dhan waan fahmayaa waa qasab igu taageer muslimna kuma cabiidsamo walloon madaxa kaa goyn Sultan Xasan waa baqagelin waa hanjabaad waa na taageer maanta mar labaad baan wax doonaynaaye halkaad ku ogayd intaad kursiga ku fadhiday Sultan Xasan halkaad dhigtay ayuu joogaa habarowal waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliland fartooda eeday kuwaas annagaana ugu horeyna oo dhibanaha koowaad oo fartayada eednay Sultan Xasanna beelweynta habarowal fartooda eeday buu sultaankooda yahoo waa taa maanta aynu arkayna isagii dabku soo gaadhay waxaase leeyahay Sultan waxa weeye Alla marka koowaad ha ku barakeeyo ha ku xafido ifiya aakhiraba waxa weeye ummadda reer Soomaaliland oo dhanna waa uga mahadnaqaynaa taageerada ay nagarab istaageen annagana waxaaba maanta nagu ceeba inaanu saldanadaydii taageeradeeda iyo waxaa ka hadlayno gobolka Togdheer iyo saaxil waxaa jooga ciidan la yidhaahdo guuta koowaad waa dumarka iyo caruurta ninka suldaanka badiisa soo gala habeenkaa la waaya meel alla meel uu maray laakiin Hargeysa kama jirto Hargeysa guuta koowaad kama jirto guuta koowaadda Hargeysa waxaan leeyahay saldanada habarowal meeshay ugu miqaamka liidataa waa Hargeysa baal baa ka baxa oo sharaf iyo qiyam bay leedahay markay barbaro soo gaadho ee ay burca marayso waa ceelkan Hargeysa ee saldanadii lagu rifayo meeqaamkeedii dubha u soo celiya baan idin leeyahay oo karaamadeedii dub u soo celiya oo yaa waxaa soo kale maanta kadbacdi dhagaheennu yaanay maqlin.